iyo waxaad ka dhalatay jifada sacad la yiraahda ka dhalatay wareeraha ugu dhaqaalaha badan weeye reerkii sacad ahaa maanta hal wasiir male ta kadii hoobiye kadigood baa lagu eegay arrimaha daahir waxaad uga hadli weyda u qarinaysaa wada hawiyinimada usan nin meel kasta ka xiraad ahayn wuxuu sacad wasiirka arrimaha gudaha ay leeyihiin haye wasiirku xeerka maaliyadda waa leeyihiin haye sacad hadda waa shaqo waa cayntaal laakiin dhekada hobyo dhismaheedii waa noo bilaabay okay daahir waxaan rabaa inaan ku weydiiyo saleebaan iyo sacad yaa ku xilal badan sheergarada dadka ha imaadaane sheergareya cawada inta dhiman waa inaan aruurina sheergareya boqol dollaraa nagu aadaysaa haddii la helo kun qof haddaa la helo sheekada maxamed 2024 aan ka raaxaysano nafteenoo keentee arintan hadda waa hagaagaysaa haddiiba deeq geysood ka baxsan yahay waa okay dhegeysoaaawaan daahirow naagtan maxamed mujeedaa daahir diini jaartay anigana maaragtay gurigeeda kasoo guuray markaas ciyaalkaygiisheergareya free iska hadal maxaa laakiin abaa stresska aniga iigu geysanaysaa adba ma jecli stress hadde maxaanu dhex galnay walaala inaan u kaadi suga walaalayaalo mudka gala idhegeyso inaadeer ani runtaan kuu sheege waxa ku haayo wax yaray kaaga xiran tahay dadka ha wareerinin qolbo mar intaa korto maantoo dhan lacag iyo aruurihi jinni ha isku ridin waxaa u baahantay waa laguu sheegay takhtar tag waraaq soo qaado maxkamadda aad waa lagu caawin boqol qof oo soomaali baa kuu taagan minnesota dhan baa kuu istaagtay ruuxna ma dhegaysanaysid haddaad dhegaysanaynin anagoo dhan waa wada waalanahay diyutinka wi okay winaad okay sister dadka ha waalin ani si fican baan kuu garanayaa ilmahaasna nasiib bay leeyihiin aabbahood hadduu haayay haddaa adi hayn lahayd uu aabba joogi laheen dowladdaa qaadan lahayd runta haddaa rabta in lagu sheega meelahana ha ka qayqaylin inaadeer qeyr baan ku rajaynayaa ilaahay ma lihid adi qof ilaahay leh oo ilaahay oofsanayo dhimaaahiro guuleed nnn soo qabo ninkaas waa gifter weyn waa guuleed nnn arrin buu shay rabaa inuu ka hadlay magaran kale walaalayaalow sheergareeya maxamed daa-uud aan kugu tagno kun qof $100 ubaahan cawada maya deeq geesoodna lacagtii uu dhacay oo kotoka kun ahayd waa in laga raadiyaa daahir diini tubaraaca dhaaf abdi maxamed meesha lagu caawinayaa bliase deeq geesood wuxuu xadi malahan lacagta kulli waxay ku dhacaysay abdi maxamed daa-uud ay ku dhacaysay abdi maxamed daa-uud diyaar ona sug xaalahani abdi maxamed inta u taaganahay inaan caawino bliase deeq geesood magaciis meeshan ha ku soo qaadin wuxuu aruuriyey 60,000 daahir diini 300 isku qortay ilaa hadda maad bixinin haddaa rabto inaa lagugu tubaraaco waa lagugu tubaraacanayamaya ninkan ilaa meeshaa kortaba deeq geesow unbuu ku dhegan yahay deeq geesow haddaad raadsani odor raadso maskaxda idinka dambaysa oo idinku shaqaysanaysa oo lacagta la aruurinayo ay ku dhacayso waa isaga anigu nin weyn baanahay wax badan baan ogahay ninka maaha waxaan u socdo anagoo dhan baa taagnayn annaga lacagta maan qaadana markuu deeq geesow qaadanay anaa taagan boqol qofaa caawinaysaa wiilkan oo taagane hawiyi daarood oo dhan baa caawinayaay meesha waalida kala tago inaadan xaliima de naga daadi inaadan wacuudu billaah meeshaan tagnaba deeq geesow leh ku furaysaa adeer daahir ninkan habeen walba wuuna qashqashaadi jiray sadaqada waan ka aruuri weynay wuxuu isku qorana ma dhiibin ninkaanawadaaaaisku bixiye saddex qofooda iyo ka badanaa maad garan lahayd inuu dhiibo meeshaa tagtan waxaa un daraysaa dad sug xalimo xalimo isku diraysaa xalimo sugxalimo sug abti daahir daahir diini saddex qofaa dha haddii lacagtuu bixiyey uu sheegaayo anukaa bixinayna haddu run tahay anigaa ka kow ee gibir fardoosan buu ka gatay ninkaan mashruuciisa baabuur buu ka gatay subxaanallah ilaahay maa ka bdidaahir diini waxaa caawinayo warnimaya horta u kaadiya wax yar hadalka isiiya hal mar inaadan ii kaaday
daahir horta ninka maxamed daawud waa salaamaya hadduu isaga hadduu ninka la caawinayo u yahay maxamed daawud waa u qalbaa sideedaba markii sadaqa la aruurinayo ama wax khayr leh wallaahi maxamed daawud in la caawiyo waa sax ninka ilaahay ka hadlay jaso waana taageerada in la caawiyo inaad laakiin ninkaas kale baa hawlo kale iyo qorsho kale wata wan kalmaysiiyey ha marka inaad arow waxa muhiimadda marka dhan baa soo galaya soomaali dhan baa wiilkan caawinaysaa kun qof oo $100 ninka lacagna ma dhiibo dadka dhanna saan u qasaa ninka dadka ninka caayir hadda laga mood gelinayo ilaahay ninka ha ورا كادني جاسو ما مقشا سيفي عن قبلهان أيجا محمد داود لسه عند برنامج كان أيجا وتأفك كلا بحنا ذرو مركي كلا وما كان أنت أفك كلا بح ماش خيرات بيا خير بلقش كان يموت قلبي وخير كدتك دتك وتوجد حب ساعي هذا برنامج يا قصص على ماش ترى تقيابي كيابي هذا كبح مو أحب هذا برنامج هو شيء يا رنت قادو أنا ذا مو أحب هذا فيري كادني جاسو أنا ما أنا واحد إيري بده هذا الموضوع أيجا وتبى برنامج daahir diin way aniga ma hayday aniga dad kale tagtay way yahay mood gal marka ni horta dhageysta markay wax khair qaba ila xalay mood gal de meesha aad ka dhigla waxa uu fadhiyaa habeen waaye oo saaxan laha anaga daraadeenu u fadhiyaa ilaahay khair hasiyo waana abaal baan ugu hayna markan dad buu caawinay wiilkan baa isku wada tageena kun qof oo min boqol boqol aan u baahan 2000 qof oo $100 loo baahan yahay markan daaqgeysa wuxuu aruuriyay 60,000 intan waxaan ka aruurinaa fiirineyna markan sidaa maxamed aruuriyay okay ii kaad markan wan kalmaa daahiro may maqleysaa warqada hore waa haysta daahiro bal ii kaad daahiro waxa rabaa inaan ku weydiiyo 60,000 uu aruuriyay daaqgeysa gacanta ma lagu hayaa oo gacan safe ku jirtaa intan wax kale baan gelinba lacagta si yahay horta adeera ka jawaabayo adeerayna gacantiisa gashay akoonkiisa aana ku shubnay daaqgeysood nambarkiisa ma naqaano meel u degan yaha ma naqaano adreskiisa ma naqaano magaciisa saxdaana ma naqaano okay isagaa marka su'aasha qolka daan cali suu anigu waa kaa tagayaa qol kale waa kaaga baxayaa asagiyaaba jooga asagiyaa la weydiinayaa mud isagaa weydiinayaa bal mud gala ha idinka mud gala war bal xaliima ii kaadi habal xaliima ii kaadi dadka markuu war ilaahay qaala salaama war mud gal warbalow kaana ugu dhibaato su'aal weydiinayna waxaan wax ka jirnaa balow kaana mood galaan ku dhaw waxa ogeyn dadka ha isku qasina wiilkan anaga daa maxal dhaha deeq geeso waxaan qarinaysan shilin ma qaban dadka la dhawaa tuugo waxba la qarinaya in runta la ogaada la diidaya runta la wara wara please ninka naga tuu daayro ninka iska diji saaxib kuli mood gal ha mood gal daaji ha lacagti oo deeq ku aruri yahay ha okay ana hadlay sugar hadlay daayro diina hadal biiri isu gana hadlay daar cala soo dhageyso please waan ku baryay niman kan naga daji waa kan dira daji niman kan dan thank you so much suk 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 ara ma cuntay jad dad laga maqli ma maxamed aad xal laga maqli ma xaliima waxaan ku iri madax sagaar ma yaa cuntay jas let them talk u dhaaf dadka hadalka ka bacdina ka qaado please adiga isag lacagti aw kulugu aruri ma haysta daahiro en lacagta ana la ii aruriyay deeq ku dhicmeyn waxaan leeyahay zel iyo cash up halkaas igu soo dhacday daahir diini tubaraaco raba wiilkaas abtiyaan u ahay waa iska yacni jambalku waa la tuura khaa'in dhalay waaye deji marka waana diiday 300 ma dhiibin rashiid daahir daahir anaa cadeynayo hadda aniga adeer ismoogin adeer maxamed daawud zeylahaaga 710 markay ahayd mu ku soo dhacday $200 yes wadaan waxa magaca suk hadda sheega qofka soo diray sidii waa adiga soo ma haa wataas suk ma hada mu jeedin dad weyno okay waya bismillaah ma fadhaxna akhir fadhaxna akhir بسم الله الرحمن الرحيم أفضل بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين
الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم. نستطيع حتى لعجها تتكلم أروناي هاي وها ببحن إذا كبقوا لعجها تتكلم أروناي مراد كألا ذا هويل ما كأو حيس توها قصك تاير لعجت وها تقع ظروفته لعجت وها روحي دولتنا هذي كودي عشوا شو دونيش واحد just is donation يا ها دونيش واحد ده في ذلك كودي كريس just donation لو سمعنا واحد واحد أصلا يا مركب تيم صدقوا إن يرسو نمبر كاغا سيلا هاي كاش أق كوبا قبل أنك وما سنت داهرو أسحنت جساءك الله ولالك يو مرنا نينكا نذيرك وهايو مرنا محاليا نينكا بتيجي هو أسحنت جساءك الله وحبضنا عنو باهن.